dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda beeraha iyo waraabka qaramada midoobay ee FAO iyo hay'adda horumarinta Mareykanka ee USAID ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday la dagaalanka anyaxa iyo cayayaanka waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee Muqdisho ay maanta kula wareegtay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee helikopteriska kadib markii deegaanka ka mid ah dhulka Soomaaliya uu ku habsaday anyax la sheegay in uu ka yimi gacanka cadmeed una soo gudbay deegaanada waqooyi bari iyo bartamaha Soomaaliya kuna habsaday dhul daaqsimeed. Labadan diyaaradood ee Soomaaliya loo soo diray ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka anyaxa iyo cayayaanka waxaana shaqadooda ugu horeysa ay ka bilaabin doonaan deegaanada Galmudug, Puntland iyo Somaliland iyagoona markaasi dusha sare ka buufin doono cayayaanka iyo anyaxa sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana shaqadooda ay si rasmi ah u bilaabi doonaan diyaaradahan oo ay buufinta bilaabi doonaan maalinta Birita waxay noo soo baxday inay lagama maarmaan tahay in la helo diyaarado maadaama ay ku filnaa waayeen baagajkii ee dadka isticmaalayeen haamihii dhabarka la suranayay iyo matooradii gawaarida lagu xiranayay marka labadaas yani hadda underground dhulka ka socdo waxa lagama maarmaan noqotay in diyaarado loo helo marka annaga oo la kaashanayna hay'adda FAO ay kaalmeynayso fankana bixinaysa hay'adda USAID yaa yacni waxaan soo hadlay ilaa saddex diyaaradood loogu talagalay saddexda deegaan ee Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug marka waxaan soo gaaray hadda labadii Puntland iyo Galmudug loogu talagalay inta Somalilandna kulli isbuuc dambe imaanaysa wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa shaaca ka qaaday in sunta lagula dagaalamayo anyaxa iyo cayayaanka aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin nolosha dadka deegaanka iyo dunyada horumarka aan hadda maanta la sameeyay in diyaaradaha markii ugu horeysay Soomaaliya 30 sano muddo ka badan diyaarado in lagu buufiyo ayax waa runtii dadaal waxay ku timid wadajir oo dawladdu ay ka shaqeysay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda sare ee dawladda madaxweynaha maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayr oo runtii ilaa markii uu bilowday musiibada ayaxu dadaal gaar ah iyo ahmiyad gaar ah siinayay sidii looga hortagi lahaa waxaan kale u mahadcelinayaa hay'adda FAO oo khibrad badan oo xagga technicalka ka geysatay la dagaalanka ayaxa waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa hay'adda USAID oo iyadu fanka diyaaradahan bixisay gudoomiyaha guddiga beeraha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xil dhibaan Zakariya Xaaji Cabdi iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar ayaa soo dhaweeyay tallaabada dowladdu ay u qaaday la dagaalanka ayaxa oo dhibaatooyin ba'an ku haya deegaanka dhul daaqsimeedka Soomaaliya marka aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadinaynaa safarkii dheeraa oo aan wada tagnay wasaaradda beeraha iyo guddiga beeruhu waagi dhaweeyd waa ka soo buufinay goboladaas dalka afar bilood ka hor bay ahayd baan u maleynayaa wasiir waa lagu guuleystay in diyaaradahan la keeno run ahaantii daawada lagu buufinayo waa weydiiyey ninkan muxuu ahaa odaga ah oo diyaaradaha wata sida wasiirku u sheegayay daawo aan dhibaato lahayn weeye keliya ayaxay dilaysaa runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay juhdiga weyn iyo dadaalka wasaaradda beeraha iyo madaxda sare ee dowladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka geysteen in maanta ay suura gasho laba diyaaradood oo adduunka meesha ugu dambeysay laga keenay oo maanta maxaa la yiraahdaa ku tala gashay in ay Soomaaliya oo dhan meel alle meeshii ay dhibaato ka jirto dhinaca ayaxa ay ka buufiyaan iyo cayayaanka kale intaba marka runtii aad ayaan ugu bogaadinayaa ugu mahadcelinayaa Cabdicasiis Ibraahin Axmed Okey TV Universal magaalada Muqdisho